magaranaysaa xarunti dhaqanka tahay inay waxa weey maxaa ku leedahay dhulka xadaaradda iyo albaxnimada tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed yihiin haddana waa kaaf iyo kala dheeri waa kaaf iyo kala dheeri bal hadda Soomaali baa ka garnaqayse odayaalow boqorow boqor burhaanow islaan magaranaysa islaamada garowa joogow kuwa gaalkacyo joogow kuwa magaranaysa joogaa magaranaysa qardhow ee waxa weeye magaranaysa wiilkan waxa weeye jifadiisa ahow ma sidana dani aad magaranaysa maxaa kula shaqo ugu dhibateen waliba idinkaa dhalay waliba idinkaa doortay waliba idinkaa kuwa doortay maxaa kula haday idinkaa soo saaray oo ka soo xulay bulshada dhexdeeda bal hadon fursada sidaana waadna daawanaysaan waad ogeydeen wuxuu dhaqan xumo sameeyey waad ogeydeen inuu yahay nin Soomaaliya inaanu ahayn uu yahay nin shisheeye kalkaala nin shisheeye inuu u shaqeeyo waad ogtiin doorashada inuu aftuubay doorashada qof iyo cid uu diido Puntland oo 22 sano jirta oo magaalooyinkoodu wada amni yihiin oo aan wax dhibaato oo caqabado hortaagin aanay jirin waad aragtaan in doorashada qof iyo cid ka diiday waad aragtaan tii 300 qof ay inuu diiday waad aragtaan tii magaranaysa maxaa ku leedahay 300 qof ay inuu hortaagan yahay waad aragtaan inuu dalkii cadow gacanta u gelinayo maxay tahay sababtu marka maxay tahay sababtu salaadiinay ma sidaas baad ummadda salaadiin ugu tihiin ma sidaasaad dhaqan ku tihiin ma saasaad boqorra ku tihiin ma saasaad odayaal ku tihiin ma saasaad ummadda ku metishaan waa su'aal dhowey cabdullaahi soo dhowow aad baan ku soo dhoweynayaa maanta odayadaas baynu ku tufaynaa waxa jira waad aragtaa waddanka waxa ka socda inkastoo baryaha siyaasadda ka aamusay waan u maleynayaa haddana meelo kale ka wadin waxaan rabaa inaan ka wareysto bal dagaalkii City iyo Afarta iyo deegaanka laakiin hadda waxaan rabaa barnaamijkan inaan ka qayb qaadano barnaamij kale inaan ka soo galo baynu rabnaa caawa insha Allah deegaanka iyo maxaa ku leedahay sida xaalku yahay waayo dad Soomaaliyeed ee magaranaysa meel kasta Soomaali joogto inaynu waxa weey wanaaga la wadaagno xumaantan aan ka difaacno baynu magaranaysaa aynu u jirnaa marka ku soo dhawow maxaa aragtay waa la socotaa Puntland iyo siyaasadeeda iyo dani iyo intaba waa la socotay iminkana dabcan waa la socotaa waan u maleynayaa waxyaabihii ugu dambeeyay iyo magaranaysa iyo shirki inuu fashilmay in waxa weeye labada nin ee kab iyo laxda kasoo magaranaysa maxaa kula sheegtaa in dalkii uu dhinacna uga dhaqaaqi la yahay marka ku soo dhawow maxaad ka oran saarinta salaamayaa ninka hadlayo waa cidii garanaysay cidaan garanayn waa santuur marka xagga Puntland iyo hay'ad dambeyse waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga dagaalka ka socda xaggan oo Soomaali galbeed gaar ahaan xuduudka gobolka City halkaas dagaalkaas inuu dhaca ma ahayn dagaalkaasi waa dagaal siyaasad xumo ku dhacay waa qornayd laakiin ma taqaanay meel uu socdayo meel uu ka socdo lama yaqaano waqtigii qolada CBLF ay joogeen oo cabdiir ay joogay ayaa saddex magaalo loo gooyaan maqlay xagga maamulka Cafarta la raaciyay meeshiiba hadda dhibaatadu ka dhacday la yidhi laakiin nimankan niman ku talagalay bay ahaayeen oo waddankii ciidanka new booliska saad la socotahay markii tikreeb u joogeen xaggan jamhuuriyadda unbay jireen Soomaaliya xaggan baa dadka Soomaalida lagu leenayo xaggaas lagu hayay marka gobolkan gobol iska nabdoon buu ahaa waxba mayna ka aqoonin laakiin cabdullaahi aan ku weydiiyey nimankan iyagaa soo dagaal tagay oo soo weerar tagay oo dhowr goor waliba dagaal soo qaaday Soomaa hayn kolay aan intaan hadda xukun ka hayo meesha horta la isku haystaa dhul Soomaaliyeed ba gudaha ku jiro iyagu ay xagga dambe marsadeen oo qolada canfarto haa saddex magaalo ayaa waqtigii cabdi ilay xagga dambe waaya so marka aad magaalooyinkii magaranaysa haddana dulaab ay soo qaaday Soomaa iyagoo saddex magaalo haystay haddana dulaab soo qaaday Soomaa dulaab ma intii aanan ku inta waxaan ka waray ma sheegayaa adigu waxay sameeyeen dad shacabka inay gacan hadal iyo wax ku sameeyaan oo marka dadkaasi ay ku sugan yihiin dadkay dhibka marka ku sameeyaan waa dadka ilaa saddexda magaalo gudaha la mariyay saddexda magaalo oo xuduudkoodii raacsan anigu waxaan odhan lahaa arintaas aynu bal iska si gaar intaynu isaga wareysano ka bacdina barnaamij aan ka soo galo waayo barnaamij gaar aan ugu talagalay barnaamijka ciwaanka kuma qorna laakiin barnaamij gaar oo ciwaanka aynu uga dhigno baynu u soo galaynaa insha Allah waxaan rabaa inaad u soo noqoto mawduuca maxaa kula shirka barnaamijkeena
أه وحوي وذا سعوتي سياسة الصومالية وحوي أفرت السنة دولتنا أي شيء وحوي ماشي اللي بعتضه وحوي محاكلة لوجا ملاقي محاكلة ومضى يعني دولتاس وحوي محاكلة كتير تم قضيشة وحوي وبلان بلان قاس بين وجين داني بقى يبي كتر ودي بدل كسع أمريكا كسع سيدا عرفت هذا يبل ور ما ورك هذا سو كسع أوكي أوكي سيف عم لوم مغلية كسع أو يري مركم مدفمان سما يككلا إسكدام مدهايو
sidaa darteed nucina aladiina kafaruu min bani israiil calaa lisaani daawuud waciisa bni maryam dalika bima casow kaanuu laa yatanaahawna bay aayaddu tiraahdaa. Waxay ahaayeen markuu midu xumaan sameeyo ka kale iska daa ma dhahayo. Maantaynu joognaa dani iyo axmed madoobe waxay mas-uul ka yihiin gabadha soomaaliya badda ku dhimanaysa, wiilka soomaaliya badda ku dhimanaya, gabadha soomaaliya la kufsanayo, waddankii soomaaliyeed inuu dhaqaaqay diidan yihiin. Marka waxaa laga baahan yahay reer Puntland inay ay shacabkoodu ka kacaan. Odayaasha dhaqameedku waa mujrimiin, waa tuugo, kuwanaa laaluush siiya, kuwanaa laaluush siiya. Odayaal dhaqameed waa nin ilaahay ka xishoon waayey, nin ilaahay ka xishoon waayena adiga kaama xishoonhayo. Odayaal dhaqan maaha, waa odayaal diimeed. Wuxuu ilaahay fuliyey, wuxuu yidhi ilaahay fuliyo waxaan ahayn bay fuliyaan. Marka nin ilaahay ka xishoon waaye adiga kuma joojinayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland iyo dadka iimaan kale soomaalida, amiiri lmu'miniin geeska afrika maxamed cabdulaahi farmaajo, inaan siday tahay u garab istaagno. Aad iyo aad, aad iyo aad xagga waa haddaanba kaba soo qaadnaba qal waxa kan dhaqankan waxa weeye shacaynu sheegno ee qaldan ee waxa weeye maxaa ku dhahday inaa wajadna aabaana oo dee maganasa ummadihii hore waxa weeye qabla islaam ku dhaqmi jireen ee maganasa dhaqanka inu nidhaahno ee waxa weeye dadku waxbay moodaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday marka lagu caneebo shubayo meelo badan mahanti badan baa lagu burburiyaa, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, magac weyn baa la siiyaa. Magacna macnuhu waxa weeye in maalinta ay adag tahay lagu baxsado ay dee wax kala gooyaan. Maanta waad aragtaa dalkii, maanta waad aragtaa dalkii waxa weye maxaa ku dhahday waa xalana magaranaysa nimankii dabada ay la galeen oo waxa weye marna Dubai iyo maxaa ku dhahday Kenya ay tagaan. Wayna u jeedaan nimankaasi, wayna u jeedaan oo waxa way arkaan. Marka dhaqankuna dee waxa weye marka dhinac laga eego waxa weye wuxuun wanaaga buu lahaan jiray oo waxa weye maxaa ku dhahay inuu buu berigii hore ceebta iyo magaranaysa magac iyo waxbaa la yara ilaalin jiray. Diinku may dhaqmi jirin, waa sidaad sheegtay, laakiin haddana waxa weye xoogaa dadnimo iyo waxbaa jiri jiray. Wixii mama marka maxaa ku socda Yuusuf, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo, waxa lagu leeyahay dhaqankii horaa fiicnaa, fanaaniintii horaa fiicnayd, dadka ayaan ku baraarugsanayna waxay weligood fiicnaayeen male, weligood cadho ilaahay bay ku dhex jireen noloshooda dhan, kuwa dhintay iyo kuwa nool aabahood waxay samayn jireen bay daba socdaan. Sidaa darteed weligood bay fiicnaayeen in la yidhaahdaayo waa arrin qaldan wey. Tusaale yar baan kuu soo qaadanhaya inayna qaldanayn. Kitaabka qur-aanka ee naskay ka hor yimadeen, nin qur-aanka ilaahay ka hor yimidna weliga dhin wuu wanaagsan yahay. Weliga eeg tusaale yar, ilaahay subxaana watacaala dadkiisa wuu tilmaamay, maadaama dadkiisa tilmaamay diintuna aysan badhabadhoobin, dadkiisa ilaahay wanaagsan isagaa tilmaamay. Tilmaamihii uu ilaahay sheegay odayaal dhaqameed ma ku dhex jiraan? Kuma dhex jiraan. Waa ingiriiskaa samaystay, waa diin laawayaal, waa magacay rabaan ha sheegtaan. Hal tusaalaan kusoo qaadanayaa kitaabka qur-aanka inayna rumaysnayn, hal aayadaan kusoo qaadanayaa qur-aanaha oo suuratu ku jirta, suuradda la yidhaahdo suuratu lisra, oo odhanaysa ruuxu markuu dhinto ilaahay wuxuu yidhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liweliyi sultaan. Erayga oda dhaqan la yidhaahdo waa suldaan, macnaheedu waxa weeye waa awood weeye. Ha kale magac duwanaadaan, garaad, malaaq, waxyaalo kale ahaadaan, laakiin waxay isugu soo biyo shubanaysaa waa awood. Ilaahay wuxuu yidhi ruux markii la dilo ee ruuxaa la dulmiyey la dilo, ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey annagana sameeyey inaan caabudno ay waajib nagu tahay. Shaqo kuma leh kaasaan suldaan oga dhignoon ilaahay u caleema saarnay buu yidhi. Sidaa darteed ruuxaas waxaa u bannaan inuu ruuxan iska cafiyo, inuu qisaasto iyo inuu xoola iska qaato. Laakiin maanta markii ruux la dilo waxaa halka imanaya oday dhaqameed. Aayaddii qur-aankayda gaashaanka ku dhufteenoo waxay leeyihin reer hebel baynu nahay, maxaan xeer u lahayn, maxaan kitaabkii ilaahay bay kitaab kale ku garab samaysteen. ilaahayna qur-aanka mar kale wuxuu leeyahay fii suurati albaqara walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbab, qofka inaad isqisaasataan oo ruuxi ruux la dilay loo qisaasto dadka caqligalow noloshiina nabadgelyadiina ku jirtaa la yidhi. Oo tusaale si kale haddaan u dhigo, ruuxan ruuxa dilay hadduu ogaan lahaa in la cafi isagu war ooma hayo, hadduu og yahay in diinta islaamka laisku fulin ruux soomaaliya ruux soomaaliya dilay lama arkeen, saa darteed wuxuu og yahay markuu ruuxan dilo inuu reerkiisa xagga dhamarka ka mari. Odayaal dhaqameed iyo nijaas nijaas dhashay ay meesha soo gelayaan oo malcuunin ah, waa qur-aanka ilaahay bay ka xishoon wayeen, waa malcuunin weeye. Odayga dhaqankee Maxamuud Salabaan wuxuu ku leeyahay boqor baana, ilaahay baa boqor ah, yuti
يعطي ملك من يشاء وقرآن كله إله كله إلهي با وحيري أواب يحكم كعد الرب سنيا يؤتي وفعل ولد عوية وحكة سنة ساعة حكم كنين هدى هيا إنو جوغ هيا كو إيمان دون حتى إنو قبن هيا مركا وحان لا يهددك إيمان كلي روح كستو إيمان لها أوداني يحمل ودوبتها غيرا أنو يوسف وحالا شاكستا داد أفسان قار ولا شاكستا وحيالا يكوك شاكين هيا مدنا جيسن كرتي ما فهمتي سمعان والله إن هذا الدقي سنكر وحي كلية قد جعب مريحان با كان نقسم ورانو حاني شيئا يا الله عدك يا إن الدقي سنية محج على الله ور والله وبالله وطلاه سومالي محمد مانت والله وبالله وطلاه من ساعت أو توق أو مريحان إيا الشيخ قبل الله حدو يمادو سببت أي ناقو السمايين محمود سلاماني محمد سبير لبدا سامقع قبل الله حكو عيارة ومحمود سلامان إيا محمد سبير فراله داني وفراله جوج عبد الولي قاس يمحاك ولا داني يمحاك ولا عدة يوحوي نيكي لورنشر إذا ما توت بقى وينو أجين وحوي وولن محمد سليمان وحبل إيش إيش عويا وح سومالي إيش عويا وولن محمد سليمان وين الدعوانا ين حضر وحور تاجين إن مدة سومالي هراء وصعته هراء وطلاب صتو سيدا مقرن سامحاك ولا إيش إذا مقرن إن لا أنت أوديدا وحوي وولن محمد سليمان وين awe marka dhaqankii boqoradii salaadiintii maxaa ku leedahay magaras odayadii wax garadkii maxamuud saleeman awe balas way diinaya si shar garay gudbiya qof kale oo maxaa ku leedahay bal ina soo wacay baan eegayna insha Allah oo aan ku jiray telefoonka
idinkoo mahadsan marka sii sheer gareeya sii sheer gareeya allahuma salli calaa sayidina maxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wasalam sii sheer gareeya walaalayaal aad baan uga xumahay ma idiin jeedo laakiin waxa weeye lambarkaan u jeedaa markaa qofkii yidhaahda isoo qabo uma jeedo laakiin waa la soo wici karaa allah idin barkeeya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fortuna aad baan kuu salaamayaa magaca codkaaga kor u qaad soo dhowow waxaynu weysweydiinaynaa oan ka hadlaynaa maanta salaadiintii maxaa kula maxamuud saleebaan maxaa ku dhacay maxay u daawanayaan dalka maxay u daawanayaan deni waxaynu maqalnay maxaa kula salaadiintii cali saleebaan kuwii ugaar saleebaan kuwii dishisho hadda ugu dambeeya soo hadlay shalay waxa wey baaq soo saaray maxaa ku dhacay salaadiintii dhaqanka ee maxamuud saleebaan baa la isweydiinayaa ma sidaasay raali kaga yihiin waxa weeye deni iyo maxaa kule kuwii ka horeeyeyba mise dhibaato ka mise wax kalaa jira maxay kula tahay adiga aad baa u salaamaya adiga iyo sheekh yuusuf oo inta ku daawanaysa soomaali maxamed salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u maleynaya de raalli bay ka yihiin sababtoo ah raalli hadda iska waa kasoo jawaabi lahaayeen waa kasoo hadli lahaayeen wixii socda way arkayaan inuu dadka lalahay way arkayaan dulmi badan baa budlaan ka jira og yihiin qofa iyaga ahayn kama qadeeyo dadku way iska dhiban yihiin marka dee dulmigii horeba unba siyaaday batay wuxuu soo gaaray soomaali weyn intuu budlaan soo dhaafay laakiin su-aalan ku weydiiya su-aalan ku weydiiya beesha maxamuud saleebaan haddaynu nidhaahno ee kursiga isku badbedesha iyadu iyadu ma ku baahi iyadu ma ku baahi laadaha iyadu maxaa kula maatadeeda iyo dumarkeeda iyo caruurteeda iyadu iyadu ma ku baahi laadahay mise waxa weeye iyaduna bulshada baahida waaye marka iyaguna saasoo kale u kala badan yihiin ba iyo iyagoo cismaan maxamed gudaha islo aabay haddana kala kala laandheeraysay oo kala badan yihiin baan ka wadaa marka saas iyaguna usii kala dulmaya maadaama hadda dani oo kale maanta ugu horeysa dad kala qaban jiray waad ogtaan u maraynaa budlaan waa la socotaa waaye ma jifi ahaan ma jifi ahaan buu marka feri feri wax yar wax yar wax yar wax yar ma jifada uu isagu kasoo jeedo ayaa ku cusub oo hadda ay ugu horeysaa mise maxaa ka wadaa waxa weye hadda ugu horeysa jifada hadda kasoo jeeda baa hadda ku cusub tahay abad waa marka ugu horeysa madax noqdaan ha okay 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 baa noqon jirtay oo cismaan maxamed ka mid a marka waxaan kuu sheegayaa soomaali dulmigu sideeda walaal waa sii tarmaamooyaan waxna mar cidna kuma najaxdo waa wax dulmi ku salaysan waaye marka shayga dulmiga waa lagu heshiiyey maxaa loo samaystaa dhaqanka horta dhaqanka odayada dhaqanka maxaa loo samaystaa maxaa lagu falaa maxay ummadda u tara maxay ummadda u qabtaan oo ay u yihiin ama garanaysaa maxaa kule sidoodaba maxaa loogu talagalay aragtidaada waxba uma talan waa dadkii waagi waddanku burburay yii waxmaan badbaadinayna umalama inay wax badaan waxaan aaminsanahay dadka wax burburiya oo qabqabalayaasha bay ka mid yihiin baan aaminsanahay anigu sababtoo ana meel walba magti bay qaadanayaan haddii laba qof dhimataa magti iyagaaba qaadanaya reerku waxbaba gaari maayaan maxaaba ka shaqeeyaanba haddii la dhaho kursiga la raadiyo kan ugu xun bay dooranayaan lacagta badan watay qaadanayaan wax danta iyo dadka ka fakaraya ma aha odayaashaan u aaminsana iyagaaba dad kala halan aaminsana aad iyo aad maxaa xala marka maxaa xala maxaa xala hadda waxaan arkaynaa igu qiya haddaan hadda anu u tago anu hadda u tago odayaal aan dhaho waxaan rabaa kursi inaan qaato igu qiimey maayaan waxaan aqaan iyo qiimaha iyo dalkasa oqanjec waxay igu qiimeynaa yay tahay lacagna yay wadataa balaaya horta qabiilka waxaa noo keena waaba odayaal baan aaminsanaa sababto wiil mutacalima oo reer budlaan oo jaamacad ka baxay baan kursi heli karin oo reer hebel ku haraaya mid aada qaato oo qurmay oo reer hebela baa kursigii la siinayaa marka odayaashata waxaba waxaan aaminsanaaba anigu sababto horta soomaaliya waxaa ku socda walaal isbedel isbedelkana ilaahay wuxuu u qadaray inuu farmaajo madaxweyne ka noqdo xanuun badan iyo dhib badan iyo cay badan uula kulmaya isbedelku sideedaba xanuun buu leeyahay diinta islaamku markay soo baxday waa ogeyd nebi maxamed sidii loo dhibi jiray dadka wada gaala ah uu soo baxay salallahu calayhi wasalam marka wax kastoo isbedel markii la rabo in la bedelo waxaa imaanaya walaalo waxaa imaanaya xanuun baa dhacaya iyo cay iyo dhib badan baa dhacaya marka waxaa aaminsanaa anigu soomaaliya waxay neel madaxa ka nool oo madaxa ka nool oo waxaa haysan jiray dadka tuugada dadka barlaayay oo tuugada oo madax ka noqon jiray gobol uba haysan jira soomaalilan hadday tahay budlaan hadday tahay soomaali weyn ba hadday tahay iyaga haysan jira waxay u haysan jireen waa reer hebel baa lagu siiyey dadna way laayeen bar bay laayeen dadka aan waxba dilin oo shaqaysta oo xalaal quudatada oo waxbarta oo ilaahay yaqaan madaxba lagama dhigi jirin waa iska garanaysaa soomaaliya marka
farmaajo waxaan aaminsanahay dad badan oo waagoora dulmanaa oo hadda kuraasta soo saaray, dad badan aan weligood waxba la siin jirin buu soo saaray. Marka xanuun badan iyo dhib badan wuu mari doonaa, iyo ay badan meel walba bidan waa laga soo caynaya, waa maqlaaye. Marka waxaan u malaynaya in Soomaaliya madax ka noolkii iyo dadkii tuugada oo haysan jirin siyaasiyiinta wax dhaca iyo kuwa wax dila iyo odayaasha dulaalada oo xataa nabadoonada inta fiican ma shaqeeyaan maogta. Waxaa shaqeeya nabadoonba nabadoonku ka liito. Okay, okay, okay. Maanta waxa weeye fiim waxa marka waxaan oran karaa nimankani waxa ay raali ku yihiin dulmiga in waxa weeye maxaa kulada shisheeye loo shaqeeyo oo dalka waxa weeye cadow gacanta loo geliyo sida hadda boosaaso iyo maxaa kulada ma garanaysaa dhulkii macaadinta lahaa iyo maxaa kulada maxjaradii iyo riboradii gacanta loogu gelinayo dowladnimadii Soomaaliyeed ay ku faani jireen ay odhan jireen hooyadii Puntland baanu nahay, dhaqankii Soomaaliyeed baanu nahayna, in ay sidaa waxa weeye dhaqan xumada ay kula dhex jiraan, ma sidaa ayaa maganaysa ku saa? Iska caddahay awalna waxay iskeed iska mala awaal oo waddo khaldan baa lagu socday. Waddadii khaldan bay magac ku lahaayeen, waxaa la iyagaa hooyo fadaala, iyagaa Soomaali sukeen sababta dulmigaasaa lagu socday. Haddii la damca waddada dulmiga in laga soo lexdo xaggii runtee loo soco Soomaali weyn si dhab oo daacada wax loo wada qaybsado oo hir shabeel iyo Puntland ee sinaatana waa taabu ka yimi. Marka waxaan dhihi karnaa Puntland waxay horseed dulmiga sen aaminsanahay sababtoo maanta maxaa ugu diisaa hir shabeel iyo anagu inaan simanna waxba maxaan dheerna waxba ma dheerin. Dowlad goboleed baan nahay, waa dowlad goboleed. Haddii xataa tabar yariine ee dekaleen kuwii taakuleed ahaa waaye Puntland oo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkii Puntland boosaaso ku dhisnay waa hir shabeelle oo kasoo adeegan jiray oo lacagtana kasoo qaadan jiray oo alaabta kala soo degi jiray. Cid walba cid Soomaali waa isu baahan waxbay kala qaataan oo waxbay isku yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay Puntland waxeed hooyadii dulmiga. Markii la dulmiga laga soo lexdo Soomaali weyn ha la dhisanaa, waa taadix xanaaqday. aad iyo aad muxuu yahay fariinta aad u dirayso hadda aad odaygaa gabadh reer Puntland baa tahay dabcan. Marka maxaata waxa weye maxaa kule waa adiga ayay ku matalaan nimankaasi ma garanaysaa dabcan iyo anigaba wayna matalaan oo magaceeni bay xumaynayaan sharafteeni bay xumaynayaan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso marka? Maya anu iyaga waxba u diri maayo, laakiin dowladda Soomaaliyeed baa waxaan diraya. Waxaan leeyahay haddee dacaar haddee ka qaraan tahay sidii xaqa oo waddo Soomaaliyeednimo lagu raadinayo dacaadii qorto aabay lagu xiraayana halagu socdo sababta anu haddaan tayda eegto aan eegin Soomaali weyn waa waxa halkaana dhigay biril garo waa laga guuraya haddii xamar hagaagto, garo waa laga soo guuri doonaa haddii xamar hagaagto. Iyo waxaasi dadkaasu aaminsan yihiin xamar waxay rabtaa inay qisnaato koonfur inay gaajiyo baaba ahaadaan xagga usoo qaxaan. Markaan waxaan rabaa Soomaali weyn inay wada hagaagto insha allah bismillahi kariim. Kuwa baladweyne jooga Kambeydhabo jooga kii Kismaayo jooga nin walba meesha alla ku abuuray inuu nabad ku noolaano annaguna markaas aan tifaaxilaynaa. Markaanu dowladda Soomaaliya baa ku diraya Puntland baa igaba qaadanaysa daan diro, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa haddii dacaar ka qaraar tahay Soomaalinimo iyo cadaalad raadiya jareerka madhibaanka midka la dulmo lafaha ma jeerteen oo malaayiin Puntland ku nool baa waxba helin. Marka Soomaali weyn sidii wax ku heli laheyd oo aan waddanku nabad noona qoran kuraasta cidna dadkana ma wada deeqday nabad baana deeqday oo aan ku noolaanayn dhulkeeni. Marka waxaan rajaynayaa inaan nabadkooda noolaano sidii cadaaladu ku jirta maxamed siyaad hadda ku socda farmaajo in Ilaahay subxaana watacaala ku wado. aad iyo aad maxaa oran lahay talaabo noocee baad oran lahayd laga qaado hadda maxaa kula ninka la yiraahdo maxaa kula Dani Axmed Madowe? Walaa Dani Axmed oo dil xiri la anigu iska jeclaan lahaa waa laga raysan labaamse, laakiin waxaan aaminsanahay Mise Maxamed Siyaad inaan la xireen baroga Maxamed Siyaad geesinimadiisa inuu safarmaajo lahayn xirina isla waddanka hadda ka hor burbura iyo waxaa. Okay, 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 we'll see insha allah kulli baqiyadu sidooda lagu hayo siyaasad ahaan haddii loola dagaalamo unbaa ku filan ba iyago qor iyagoo loo qaadanba sababta ku alati ma laha dadna ma kasbana waa dad dulmi ku socda. Marka insha allah bina waa liici doonaan. aad iyo aad aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Fortun, allah ku barakeeyo insha allah. Insha allah, asalaamu calaykum. Guulayso, guulayso, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad bay umahadsan tahay. waxa weeye walaal, waxa weeye Fortun qaran oo waxa weeye maxaa ku leedahay gabdhaha reer qaaliga ee reer Puntland guul iyo gobonimo guuleysa baan ku leenahay goobta joogtaba. dhammaantiina wada guuleysta insha allah bismillaahi kariim. Shacabka Soomaaliyeed oo waa kuwa dhalinyaradii ubadkii iyo aad ma garanaysaa
Soomaaliya ka kor qaal calanka Soomaaliya ka waxa weey salaadiinta maxamed salaabaan weeye barnaamijka caawa waxa weey runtaan soo sheegayna waxa weey dhibaatada umada Soomaaliyeed meesha ay waxa weey maxaa kulada ay ka cabto xididka ay ka magaranaysa ka cabta waxa weey wasalaadiinta waxa weey dhaqanka ee maxamed salaabaan weeye waan Assalamu alaykum Abaan ku salaamaya qaal caafimaad ka waran Alhamdulillah xaqan waad ka arki weyday baan u malaynay Haa walaal xaqan waxba kama arko ma arko lambarada waxa ku dhacaan oo lambarka uu soo qoray laakiin dad ma arkayo Ah okay walaal waan arkay dad suway baan hadda xaqan kale ugu soo wareegay walaal waad mahadsantahay Yusufow Alaamdu Alaamdu laba qof oo qiimo badan ayaan hadda 20 daqiiqo aan ku daawanayay soo qabatay oo si fiican intan oran lahaaba yiri gabadhii hadda hadlaysay iyo wiilkii ka horeeyay marka walaal waxa weeyaan deweynu aragnaa hadda wax inoo qarsoon iyo wax naga dadbani ma jirto nimankanina diilashii ay la yimaadeen waa in waddankani burburo oo halkaa lagu kala dareero ay la yimaadeen ee ciidamada madaxdooda shaqada ka fariisi iyo adigu warqad qor iyo hayse soo sharixin iyo ciidamada gedaha laga soo qaado waxaasi waxa weeyaan burburka Soomaaliya iyo baaba iyo inay ku noqoto 91 taasna maanta qof ka yeelaya haba yaraatee ilmo yaro 10 jir ka yeeli maayo waayo waxa weeyaan isdil oo isbaabi iyo gurigaagana bombo ku dhufo wax ka yeelaya ma jirto dadkii reer koonfureed marka la gaaro gaalkacyo iyo wixii ka shisheeya ilaa muqdisho caasimadeena ilaa gedo iyo gobolada ay intaa hadal hayaana walaal dadkaasi hadda way miirsadeen haddii berigii hore munaafaqad iyo been iyo naxli iyo balaayo ay u sheegi jireen dadkii waxbay kala garteen dadkii indhihii iyo dhegihii baa u furmay dadkii way daaleen oo maanta cid xiisa u qabta inay xabad qaadato ama dagaal gashaa ma jiro dagaal iyo xabad iyo dhimasho waxa ugu filan nimanka mujrimiinta ah ee ninna aan u arxamin ee afka duuban ma garatay marka walaal waxa weeyaan run baan kuu sheegayaa gobollada aynu ka soo jeedno ayay sheegataa Puntland iyo Deni uu sheegtaa Sool iyo Sanaag bay sheegtaa Sool iyo Sanaagna labadeenuba waynu ognahay Soomaali Ilaahayna way ogtahay dadka u dhashayna way ogyihiin inaanay waxay ugu filan yihiin aanay jirin aan shar ahayn iyo inay marna nagu diraan maxay ahaytay maamulkaas Muuse Biixi hortaagan yahay marna iyagu ay maxay ahaytay in munaafaqadeeyaan inaga isku keen diraan oo jirideenna iyo wax magaratadeenna ay soo hubeeyaan ay isku diraan taa waxaan ahayn inagu kamaynu faa'iidin haddaynu nahay reer Sool iyo reer Sanaag marka walaal waxa weeyaan ninka Dani la yidhaahdo waxa buddig uu ah oo talada uu ka qaataa oo u taliya oo marba jiha u jeediya farole iyo gruubkiisa aranjaan ee uu isagu abaabulay laakiin qaaday su'aalaha isweydiinno oo waxaan horta barnaamijkeena ciwaatay talkii sawaad aragtay baan malaynaya waan arkay waa salaadiinta waxa weey maxamed salaabaan weey bayn ku bay ku socdaa barnaamijka uu ku socdaa waan ku oo iyaga ay ku socdaa waan arkay walaal waxa weeyaan waxaan hadalka waaniga hadalka waxaan u socdaa iyagaan u socdaa nimanka Deni la yiraahdo ninka Deni la yiraahdo iyo horjoogihiisa daaha gadaashiisa Puntland ka maamula ee la yiraahdo Faroole iyo Aranja walaal iyaga ayaa waxaan oo dhan maxay heeday abaabulaya iyaga ayaa wax walba sida iyagu doonayaan bay rabaan inay u dhacdo horey ugu soo guuleysteen Yusufow dad inagu hadda dhaladay ma nihin dad wax akhri jiray dad wax maqli jiray dad newsada la socday baynu ahayn inkastoo chaniskan hadda aynu helay ee Facebook Live iyo maxay ahaytay social media aanay jirin laakiin haddana waxbay nagama dahsoonayn ninka la yidhaahdo Faroole iyo gruubka ku xareereysan ee uu shaqeeyo Deni uu shaqeeyo iyo Axmed Madobe baa ay u shaqeeyaan waxa ka go'nay mar walba in Muqdisho ay sida in curiyaan ahaato oo dhibaato iyo baaba ka jiro oo dunida la tuso inaanay Muqdisho caasimadna noqon karin si ahaan karin maamulna ka jirin iyaga ayaa laabta garaacan jiray iyagii iyo maanta Muuse Biixi oo isaguna aad ogeyd oo meel walba ay isdaba boodi jireen khadkii way ka baxeen way shiiqeen oo sidii baaluun laga sii daayay neefta ayay noqdeen oo hush bay isku yiraahdeen oo way sheekheen
waxay ka xun yihiin maxay ahaytay sheekhida ay sheekheen waa inay booskoodii adkaystaan oo ay wax kasta oo ay booskooda ku adkaysan karaan wax kasta iyo baaba kasta iyo dhib kasta iyo mujrimnimo kasta oo booskooda ugu adkaanaya ama ay ku sii haysan karaan waa inay sameeyaan tan aad sheegay sidee walaalo maxay ahaytay madax dhaqameedada nimankanad halkan kusoo qortay iyo iyagoo dhan kuwa aynu inagu garaadadii maye saldanadii warsangeli meeday garaadadii badnaa badnaa ee dhulbahante maye waa sim walaalo waxba nimankan kaliya afka ha ku dhufan iyagoo dhan waa isku mid sababtaan ugu dhufanaya walaalo sababtaan ugu dhufanaya iyaguna i dhegayso walaal iyaguna raalli ka yihiin cid xabad ku haysaa ma jirta war waxaanad wadaan waa khaldantihiin idinkana yeeli mayno sidan tolol ku ahaan mayno maamulkana kumaynu samaysan sidan bay odhan lahaayeen cid wax yeeli karaysayna ma jirin yuusufow inaaday runtaha laysu sheego qaaliye waa mahadsantahay waa run weeye runta waxa weye waa sidaas weye hadda waxaa jiray wiiggii hadda lasoo dhaafay labo beelood oo maxaa ku dhahday cali saleebaan iyo ugaar saleebaan baaqiyay soo qoreen waxay yidhaahdeen annagu waxaanu diyaar u nahay oo aan raacsannahay mawaaqifta dowladda iyo in doorasho ay dhacdo waxa weeye xora xalaala ayna ku dhacdo sistemka dowladda nimanka waxa weeye maxaa ku dhahday deni iyo axmed mudobe waxay meesha ku hayaana waa ka soo horjeednaa shalay waxaa soo qoray beesha dishiisha baa soo qortay adigu salaadiin niman nabadoono iyo cuqaal isugu jira iyo maxaa ku dhahday aqoonyahano iyo waxa weeye maxaa ku dhahday iyo ganacsataba isugu jira ilaa dhowr iyo soddon qof oo nooca isugu jira qaybaha bulshada waxa weeye qoraalay soo qoreen marka su-aashaas waxa keentay beelihii kale waxa weeye baaqiyay soo qorayaan wuxuunbay odhanayaan laakiin nimankan dhalay waxa weeye ummaddana dulmiga ku haysta budna budlaana dulmiya ummadda soomaaliyana dulminaya maxamuud saleebaan ee loo tirinayo inay iyagu waxa budlaanka xumaadan ayagu ka xumeeyaan maadaama iyagu hogaamiyaan oo magaranaysa iyagu ay kursiga isu badbedelaan waxa weeye maxaa ku dhahay soomaalina sidan u gelaya aaway dhaqankoodii boqorkoodii aaway kuwii magaranaysa islaamadii la sheegi jiray aaway ugaasyadoodii aaway maxay sida beelaha kale ugu hadli wayn taas waaye aanu leenahay marka maxaad ka oran lahaydaan intaa walaalo horta cuqaasha iyo waxgaradka soo hadlay way mahadsan yihiin hadalkana halkaa ha ka sii wadaan yaanay aamusin hada kuwa kalena ha ku daydaan laakiin yuusufow waxa weeyaan intaanan anigu iyaga la hadlin anigu waxaan la hadlayaa kuwa aan ka soo jeedo maxay ahaytay sool iyo sanaag degan ee garaadada iyo saldanada maxay ahaytay warsangeli iyo garaadada dhulbahantay ayaan anigu marka hore horta iyagaan la hadlay aniga nimankan waxba igama gelin waynu aragnaa soomaaliya oo dhammina way aragtaa haddii hadal ay maqlayaan lala hadal dhinac kasta lagala hadal way diideen waxay yidhaahdeen wiilka iyaga deniya iyo wiilashayada aranjan ayaana anagu ku daba faylnaa bay yidhaahdeen oo khalad iyo sax iyagaanu garab taaganahay bay yidhaahdeen fine hadday sidaa yidhaahdeen waa waxbaa laga garanayaa oo waan gartay laakiin kuwii kale maye kuwo kale oo la siman oo kaba sareeya oo ka badan maye kuwaasi maye kuwaasi waa inay hadlaan waxay garaadadii iyo saldanadii warsangeli waa inay hadlaan waa inay yidhaahdaan waxaan anagu cidna cid ma daba fadhido inaadeen dhulkeenna xor baynu ku degannahay maamuladan iyo isjijiidkani waa siyaasad cid maanta xabad madaxa kaga haysaa ma jirto ma jirto cid xabad madaxa kaga haysaa waxaa la baacsadaa oo la xidhaa oo la eriyadaa dadka shacabka ah adigoo kale anigoo kale iyo wariyaasha laakiin nimankaas mas-uuliyadi garowey hadday ka dhex hadlaan iyo boosaaso hadday ka dhex hadlaan iyo maxay ahaytay sool iyo sanaag hadday ka dhex hadlaan cid wax yeeli kartaa ma jirto ma fahantay laakiin raggaas anigu waxaan ogahay in la gatay oo rag gadan ay yihiin xoog laguma haysta laakiin waxaa lagu haystaa lacag baa lagu haystaa waa rag gadan laakiin su'aalan kaa weydiiyo innaga lafteenu waa garannahay oo innaga lafteenu caalamka baynu tagnay oo dee nolol baynu u tagnay oo isbedelka waxa wey maxaa markaa waxyaabo badan oo aan maraykanku raalli ka ahayn ayaad mawaaqif badan baad istaagaysaa oo aan maraykanku raalli ka ahayn waayo iswaan hadda waa nin maraykana waa laga yaabaa in dowladdiisa ay kula shaqaynayso inaan dalka dowlad fiican aanay ka dhalan waxa wey dabcan waana laysku xidhan yahay marka haddaan idhaahdo de meel waddan baan maganaysaa dhaqaala isoo gala waxa weye de waa nooc min al waxa weye maxaa kule dadnimo xumo weeye marka lacagta hadday rabaan haba qaateen waa dalkooday ku qaadanayaani maxaa mamgaraansa maxaa kule aaway inaba damiirkii aaway
ماتشرو دميري يدغنتي ماتشرو انا كوشيجيا و لاكتاس ايا كاتن لاكتاس كوفلان علو شو ايا كلي اي تابانيان يدا وحبك مجلين they don't care و هي دمانيا روكي لكادن يو بابا اشيرا يو وحويا وين هاي كتبوشي وحبك مجلين مركب معناه هو معناه مركب شيء عابد وهي وكل رسول شاعر قرب إياه قاشان وحى كهاي ستان قضية لكن وحى نسوينا دولة أدق أو ناكسن أو عدالة ديدو حتى بوين أرجناي أي سي بلارتو ورنمان كان عبد يوسف وشيخ يوسف ونمان كان waagi hore meenu ogeyn waxan ay walaaqanayaan iyo balaayada iyo qurunkan meenu ogeyn waynu iska aamusneyno koomay Soomaali oo dhimina ku jirtay war hadda way fashilmeen wuxuudii ceebtoodii ba banaanka la keenay qofkuna markuu cadawgiisa garto ayuu iska celiyaa oo u soo qaataa oo u la dirira laakiin markaan cadawgaaga garanayn ba uu isagu ku agfadhiyo wax kula cunayo raacay suu gaariga kula wado waana cadawgaagi mana garanaysi mushkiladu taa weeye inaadeer markii hore waxba meenu ogeyn oo cadawgeenu sidaas oo inaadeer iyo tol iyo inoogu ahaayeen oo inoogu dhex jireen hadda se weynu aragnay cadawgeeni miiskay saaran yihiin hebel iyo hebel iyo hebel baynu naqaan ma fahantay marka waxa weeyaan way sheekeen waana firfeen rafadkii ugu dambeeyay runbaan ku sheegaya waa rafadkii ugu dambeeyay محلتي ماشان تاجي هاي ودن كان وين اتهرو وقعدا اولي با وايتين كان مرق با صومالي اي قال اي ادون كردني كي هي وحا نمان كان اي وضعني وانا دور شوقف اي عدا بليز ام بليز تدك اسفرتان انا قا دوراني تيغر بانو قوسانينا صوماليانو ادينا وانو دورانينا ادى انو دن تيدك عارفنا ما شاء الله ما شاء الله مركا دور الشو وان يقف قف يقعد او اني تباب الشيستان تاسا لغو قوليسانيا تاسا وناق يهرو مركا ودن كنا كو امانيا نمان كان انت ملحوين او تناسو الشي او تناسو الشي انف انف وحاكون لمن تناسو كي كاربا وحويان حكم كارب وريك حكم كمركا كوريك سيدنا ودن كو هاسكويا او هالا باب او حمر هال هكا بلابان تويي انت سيكا كوكو هاتي تاسنا قد كايالي سامي جرتو ادنا ميالي سيدو وانكو اوغاي اوكي لون نكون مايو نمان كان وحي رمان انا يراهدان مدحوين فرماتو سيدي بريقي هوري حسن وغدا دعيان شيخ شريف محي هتي اسكتور فرماتو كتور ميشا واني وحكا لقران يو مامولك يقاني كتور ميشا سيدي لوي اللي جاي محي هتي كمبالا اكود مهيغا يري وريا صحيح او كتك ميشا او سيدي كتك سيدي باي رمان لكن هلوشيغو مهيغا وادنتي ninkii systemkan sameeyay ee u sameeyay ee waxan ka dambeeyay ee maskaxdi ku fikireysan waa tii Ilaahay maskaxda xanuun u dhinta oo Ilaahay ka galiyay oo mina sinaawi go hayo dhimay isna taa loo sheego sheekadaas intahad khalas talaabadaad sidaahay ha laga qaado maxaa oran lahayd talaabo noocee baad oran lahayd Axmed Madobe kelmad yeb kuugu dambeystay talka Axmed Madobe yiddani anigu shakhsiyan waxaan oran lahaa halka ha ku xidnaadaan inta wadanku doorasho ka dhacayso laakiin hadii si kale uu madaxda wadankeena hoggaaminaysa ay arintaas ay u arkaan inaanay suura galin si kasta oo loo curyaamin karo nimankaas ha loo curyaamiyo بإذن الله كريم وأنا كحوم هاي أبان وحوم هاي وحلا يا سوماليا كع كرقة العالم كسوماليا كع كفكا وعربة سوماليا كع كرقة العالم كسوماليا كع وحلا هذينا أنت وحجرنا يسا وحلا هذينا أنت عارم جرنا سمحا كل هذا سمع يا بصر كله وحنا عالنا بلا هذينا أنت بني آدم كا إلهي كرامي يبين الله هذينا
waxa way magacay doonan ha lahaadeen meeshii doonan ha joogin waliba dadka budlaan baan la hadlaynaa kuwa SSC baan la hadlaynaa kuwa maakhir baan la hadlaynaa SSC baan la hadlaynaa guud ahaantood maakhir iyo khaatum baan la hadlaynaa waxaan la hadlaynaa kuwa maxamuud saleeba baan la hadlaynaa online xishooda ummadda soomaaliyeed waalidiin damqanaynaa marka aan soo qorayna halka aan ku soo qorayna waalidiin damqanaynaa waayo waxa weeye maxaa ku leedahay magac baan idinla wadaagnaa meel baad naga soo gashaan saameyn baad nagu leedihiin dadka masaakiinta ee soomaaliyeed ee haysataan ee waxa weeye ilaahay idin raaciyey ee aad odayada u tihiin ee idinku caana shubatayna waxa weeye amaam allah ilaahay waa idin weydiinaya iyaga laftoodana waan u damqanaynaa dumarka iyo caruurta iyo maxaa ku leedahay maatada dadka jilicsan ee aad baabiinaysaan ee aad ku tumanaysaan ee daalimiinta aad ku eeganaysaan waa ilaah amaam allah ilaahayna waa idiin jeedaa annana waa idiin jeednaa waxaan leenahay waxa weeye maxaa kula adduunyadu way gaaban tahay waa ayaan weeye dunida ifka laguma waaro ayaan weeye dunida magaranaysa ifka laguma waaray aakhiraha seegina waxaan leenahay war ilaahay ka baqda war waad aragtaan adduunkii hadda waxa weeye aafaaba iska wareegaysa xarun korona la yidhahdaa wareegaya oo magaranaysa maxaa ku leedahay dadkaba magaranaysa maxaa ku leedahay waqti yar waxa weeye kaga qalafsiinaya qof baa la qabanayaa laba maalmood gudahood waa dhimanayaa war godkii yaraabaha idin sugaya war ilaahay ka baqa war waxa weeye maxaa ku leedahay xuun dadnimo un la imaada waad aragtaan bulshooyinkii kale ee reer buntland waxa weeye waxa qeyla ka dhacaysa waad aragtaan idinkaana caqabad ku ahaa idinka caqabad ku ahaa idinkaa sulka kaga taagnaa idinka ayaa u cabidiyey dadka nimankan waxa weeye ummadda soomaaliyeed ka hor wareega ka hor wareega haddii kale waa idin habaaraynaa waa idin habaaraynaa in ilaahay subxaana wa tacaala idinka idinka ummadda idin ka hor wareejiyo oo ilaahay subxaana wa tacaala wax idin soo diro baan idin habaaraynaa oo ummaddu idin waana idin habaaraysaa xaqiiqatan marka waxaan leenahay waa inaad gaadhaan fariintiinu waa inay gaadhaa oo aad qabataan ansur akhaaka daaliman waa inaad qaadataan xadiiskii nabiga sala allahu caleyhi wasalam man ra'aa munkaran falyughayiru biyadihi wabilisaani bal hadaa fiirsa war waa hadlaanu idin leenahay gacanta wax ku qabtay idin meelna hadla oo waxaa tiraahdaa nimankaa dalkaa laga badbaadiyo waman ra'aa munkaran falmaxaa ku leedahay magaranaysa man ra'aa munkaran falyughayiru biyadihi wabilisaanihi waxa weeye maxaa ku leedahay ama hadla baan idin leenahay waxa weeye maxaa ku leedahay waa diini waa xadiis waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amarkaa idin faraya marka waxa weeye guul iyo gabanimo waxaan leenahay soomaaliyey waxa weeye sida ayaa sheegtay gabadhu sheegtayba meel fiican bay wax marayaan meel fiican bay waa layna intixaamaya waa layna intixaamaya waxa laynagu qiimeynaya bal hadda magaranaysa doonisteena iyo waxaynu istaahilo wanaynu istaahilo nolosha nooca aynu istaahilo ayaa laynagu eegaya insha allah bismillahi kariim ilaahay waxaan ka baryaynaa miduu ilaahay raalli ka yahay oo adduun iyo aakhiraba aan ku liibaano baan ilaahay ka doonaynaa ilaah waxaan kaa doonaynaa addoommahaaga wanaagsan inaan noqono saalixiin noqono kuwo ku caabudo noqono kuwo ku magaranaysa maxaa ku leedahay raalli ka noqoto aad noqoto adduunyadan gaabanna adduunyada gaabanna ilaahu sharaf iyo ciski aad noo abuurtay aad na siisay inaan ku noolaano aakhirana ilaahu subxaanahu wa tacaala guryahaaga wana wanaagsan ilaahu inaad na dejiso baan rabnaa ilaahu ma rabno inaan ku caasino ilaahu ma rabno inaan magaranaysa maxaa kula kugu abaalgadno ilaahu ma rabno inaan shaydaan qareen ka dhiganno ilaahu waxaan rabnaa maxaa kuleeda waxaana ciidkii aad noo sheegtay ayaan hor yaala wain tucuduu nicmata llaahi laa tuxsuuha ilaahu nimcooyinka aad nagu galadaysatay ee aad nagu manaysatay ee aad na siisay ilaahu ma koobi karo ilaahu waad ku mahadsan tahay ilaahu waad ku mahadsan tahay ilaahu subxaanahu wa tacaala na garansii ilaahu na garansii oo na fahamsii oo ilaahu subxaanahu wa tacaala inaan dadkaba aanu maarata ugu qanisannahay ilaahu na garansii inaan qoys yarnahay oo ehelo qaraabo abti iyo adeera oo gebiga yaguba waa family yarnahay ilaahu na garansii inaanu nahay kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas taamaruuna bilmacruuf watanhawna can munkar wa tu'minuuna billah ilaahu dadka aad doortay inaan nahay ilaahu na garansii ilaahu culayska naga qaad ilaahu ciqaabka naga qaad ilaahu kuwa na ciqaabaya naga qabo ilaahu daalimiinta naga qabo ilaahu dani naga qabo ilaahu axmed madama naga qabo ilaahu kuwa joogaa waxa weye maxaa ku leedahay isku sheega musharaxiinta waxa weye sharwadayaasha ah ilaahu ka qabo ummadda soomaaliyeed ilaahu maatadii waa baabi'een ilaahu maatadii way baabi'een ilaahu silic iyo saxariir baa dilay ilaahu ma garanaysa maxaa ku leedahay dayac uma maxaa ku leedahay iyo darxumay ku sugan yihiin ilaahu waxba uma magaranaysa wax allaale wax dhibaato uma dhinna ilaahu ifkay ku cadaaban yihiin ilaahu subxaana wa tacaala u naxariiso ilaahu ummadda roob u keen ilaahu naxariistaada waasace u naxariiso ilaahu naga qabo shahaadiintan ilaahu shahaadiintan insigaa ee noo eg ilaahu naga qabo maxaa ku leedahay ilaahu nimankaana soo hadi haddii aad hanuun la doontay nimankaa salaadiinta la yidhaahdo ee fariintan ee ku socoto ilaahu soo hanuuni ilaahu waajibkooda garansii
إلهو وحوي كل حاجة كوادي ما كنج هديان كوادي من إنا إلهو إذا كان كتب أمضى وحكى الله الله إنا نمك أجر هذا الشيء تا نمك السلطان هذا الشيء تا سيدا جار كأيوب أبه دلنا سيدا جار كأيوب أبه دلنا أضام هذا الرتاع سيدا هريه هذا محاكل هذا سيدا محاكل هذا الهريه هذا الصاري وحوي يجنا بربينوس وجنسنا هنا برمشة هذا ما كنا حد دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم سوماليا كع كروغا على كو سوماليا كع كفكا هو عربي سوماليا كع كرتي يوفنا باي نكابي دونت سوماليا كع السلام عليكم ورحمة الله.